halkan waa filimaanta TV akhriyada qadarka qiyaam mudan naga soo urtiin inaan isugu bilaabno barnaamij isare haddii aad ku wareysay bogan fadlan subscribe ku samee YouTube channel-ka naga hadaan mar hore ku sameeyseen ma hadsan halkan arintaas horta arin cajiib ah waxaan ku soo waqtigi uu haystay wadanka Cabdullaahi Yuusuf Allahu naxariistay ayaa waxa jirtay magaalada London rag dhalinyaro iska baabulay oo activist yaala oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku jiray oo uu ku jiray ninkii la tirsan oo ku jira injineer Yiriso oo ku jira gentleman muxuu ahaa nin ducaale la yiraahdo Yirad aniga nin la yiraahdo muxuu ahaa waxaa la yiraahdo Jabhad iyo nin kale oo la yiraahdo muxuu ahaa Abdullahi Cali Yirad miyaad sheegaysaa Yirad marka raggaas ayaan waan shiri jirnay ilaa laster baan tagnay shirar aan ku qabannay shirar baan gali jirnay markaan shirno maalmo kadib waxaan brief garayn jirnay waxyaabahan qabannay mudaharaadka meeshan ku mudaharaadeen safaaradda Ethiopia noqota number 10 noqota in Ethiopia naga baxdo waqtiga Ethiopia soo gashay marka waxaa dhici jirtay rag inaga naga mid ah oo markaan u sheekeyneyno oo aan sheekada wadno rag inaga naga mid ah waxay dhici jireen warni wax maani sheegaha war haday dad weynuhu qacaan oo dad weynuhu mid noqdaan ya waxa weyn nimankan way iska baxayeen Ethiopia way baxaysaa Cabdullaahi Yuusuf iska tagaa ee dad weynaha aan abaabulno aye dadweynaha ayaan wadnay abaabulkii dadweynaha aakhirkii wuxuu keenay siduu hadda ninkan sheegayo ama maarihi uu sheegay ama la idooray ama dagaal galay dagaalkii bay galeen dadweynihii muqaawimadii marka ninkan Nuruddin la yiraahday hadda meesha kasoo gala waa raggaan isla jirnay Nuruddin saaxiibo raggaan meeshaan isku soo jabno kamid aha marka maarihi kalmad saxab uu sheegay ama la idooray ama dagaal aaday wey annaga marka waxaan go'aaminay inaan dagaal tagno muqaamada haye sidii baan marka alxamdulillaah waa anaga ahayde hadda waa ka rag naga mid ah jaakadaha qaba wasiirar noqday muxuu ahaa gobolka banaadir wasiirar noqday safiir noqday adduunya marka at least dadweynaha hadday kacaan oo la yiraahdo Ethiopia Eritrea la idinku daraayay wadan hal nation aan noqonaysaan ma soconaysa miilayaan dadka Soomaaliyeed dadku may kacaan hadda oo marka farmaajo mastigo ma la dhaho Okay, waxaan taagana ku sheegi. Xabadi baad dadka soo kartay. Hay, waxaan hortaagay. Iyo burburki baad dadka karay. Intaas ay boobay, oo iga boobay. Dadka waxaan hortaagan. Maanta nabad bay ku jiraan. Sara dhaadheer baa maanta Muqdisho laga dhisay. Maanta xamar aan ka soo qixay. Siday ahay, siday maanta tahay, iyo maari maalmo weyn mar ku noqdo siday ahay, iyo maanta siday tahay ismalaha. Exactly. Maanta waxaan New York baa la tartamaysaa Muqdisho. Aha. Nabad galiyay, biyaha ku cabayaan. Bariiska rootiga nabad galiyay ku cunayaan. Hooyada qax ma doonayso aabaha qax ma doonayso maanta hadday Soomaali sidii hore ahaan lahayd yaa nin qoyan biyo kama dhoorsaday noqon lahayd maanta waxa isku baabi lahaa laakiin maanta laamiyadii quruxdii iyo adduunii shaqaalihii ciyaalkii raaye aan waliba dawladda aragna bajaajis iska wato shaqaysanayaan marka ma doonayeen laga ciidayo marka waa la aamusan yahay waxa waa ciyaalka marka ciyaar jirnay xaafada la yiraahdo hodan iyo berbergaan ciyaar jirnay kushka galeena dhijinay kush arsku wada jiraa waa sida uu Axmed Kuushi Axmed oo Cabdulqaadir Kuushi dadka waxay ku leeyihiin war habar Cali Kuley waxa jira afar xamar kan oo banaadir ba ku dhashay kula Cali Badrna hatalis farmaajo hatali jinni hatali Soomaali Maxamed Jareer ilaa Jil Amiraas ka buuras xasan ninkii hatali nabad leey rabnaa ayay taageen Cabdulqaadir okay telefoonada ugu gudbayna soo gaabay Cabdulqaadir okay waa maasanta Cabdulqaadir السلام عليكم احمد نوروي احمد ونوروي ونقوليهن شرعي قانا وكمدا ورياك انت كمان تي في وبرنامج كنا دادي وحياة بدن حقوقالا احمد شنو بل شركه ما انت وفرماتشو صوتوري iyo muxuu ahaa shirkii kala tahay ku baaqeen beesha caalamka xagee wax maraya bal warbixintii ugu dambeysay nasiib sayd waragta shirkan uu maanta qabtay leeyahay Britain uu xidmaya welcome markan waan salaamayaa assalaamu alaykum waraxmat ilaahay maamul qayno haga heshiis iyo wanaag iyo wax u fiican ha waafajiyo aamiin aamiin iyo wax ilaahay jecel yahay ilaahay codka kor ah axmed adoo raaliya ma korkiisa codkiisa waa fiican codkiisa ma dhaa faqada dhaaf anu way gaabayn anu way gaabayn haa haye had si fiican weyn gashaa ha ha wado haye good laba qodob baan rabaa inaan ka hadlo mid waa ka aad sheegtay shirka
كسابسن أها أحمد وانكو سلام مركو واد لونج تايم أحمد وانكو سلام وانكا قالوا لا أدمن كوس سلامان ونوحوي أها أنت مش المحلل هذا وكيف سبيني كانوا مشا وح مشا لأجمع حين هاي إن وحواح لغي حيا حق ودمال هذا عدد كان عليه ينقوده هبلاي يكيد بالله هذا شيء هبيا هبلاي الله هذا شيء أها أفرتن كي يو كل سؤال بقولي لو أفرتن كي يصدم كي يوحي كسر زي أيدين كي يو وحاجير شري ميلي هذا كلي أصي كلي أصي وتلياني وانتي دت كديان كتوه راك تدين انتي كلي كوجران يعني كلي أصي وأجنا على جنا هذي الأول أنا أنا رقليو لبنا مكس أوجنا وقع لقدر مارتشي أنا باورت هاير كوس نودي بيشي بارونتا ها وين عادي هذا هو جينيريشن كويس دحات كيتي واحد من إيو سواني إيو المحل هذا إنا دحده حادنا يا أها هذا خوف سمالي ما أنت الله هذا شنو قولي خوف يقفي يعني مشرو أنا كنا أنا هاي سومالي أنا هاي كنا أنا هاي مسلم أنا هاي واحد أنا هاي مركا هرتا وكان هبينك وركا هذا الله الناف لنتي نين اللي فيه صندوق حياة ونحن مرة كعب ياوي إن كان وايو ودن باباي ودن كأدون كأو كربشان بدنا أو باهي بدنا اللي هو بخ بختين هاي اللي هو جرمن هاي إذا ما أجانب إلى هالين أيام محل هذا ذي عن مدحتوية ديسا نين كمدحوينها الشيء هنا يكي حتى على دورته أي وح إلى هالين أيام كون مكوكو يوكالو يفلان وكي يمد يوغاندا يوغاندا يكينيا يا ملباس ها يكينيا يا غروندي ووري با قالو قبلنا حتى غورسدي عرو خدرات يال هذا وا انا بلاي انا غلطت هي عروت كوكو انا بتونا ويا درو مركن نيمان كان ورت ددكو لبا غوري با نيمان كان ديبد كان يمد قربها قربها انو نو جوغ نو مدد جوغي ماشي شغلت انتي حفيزيه عيدها يسيده لو دبا مريهو يسيده وراقه لو دبا مريهو يسيده اسو كوبيهو يسيده ان جيرده لو غلا يسيده لو دبا مريهتي كو سو تخصصين عرورتي ولا تري باخ وقتي يسيده مقدشه وقتي يا سوماليا وا ديبات ورت اها marka xariifnimadi nimankan sida loo la dhaqmo nimankan ee loolada wareego ku takhasusay iyaguna wali way siyar dhowrayaan oo waxay moodayaan markana ay hadda axmed madobiye u yeedheen tani ay hadda laatan ka barimaash ay joogan ismayna lahayn waxna ka suurooba right fulhumada fulhuma ka dhacdo shay fulhuma aha waxyaalaha adka rigix waxa mid dadka afrikaanka qaar kooda ku arkay afrikaanka aan caweynay ma aha dad baan badan baan ku arkay isagoo la hor fadhiyo meel fagaara uu san farti gelinaya واسيدي وكله وانا غمي هاي واسيدي وكله فجارة ماله أو تركي يا إنجليز يو محلنا ذاي أمريكان يو عرب يعدوا البؤ الثقافة دي أدون كي كان دونا أدن أي هرف ديان أي هرف تستنك فرتقلي and وحان لي صقورين بو صقوري وحان بيع كريم بو ذا لكن س أنا هو aw aan rabaa inaan hadal yar ku soo koobo arintayda wadaadkii ahaa Sheikh Hassan Dayrawis ayaa aad u hadlay maalmahan dadka Muqdisho jooga ee ninka la yiraahdo Maria oo hadda iriga la joogay inteena golaha hadda ka hadlaysa haday rabaan iyagu inuu farmaajo u taliyo hadistan ha xukumo oo farmaajo ha xukumo waayo de hadiiba ay qorqor iyo guud laawe iyo maxaa la yiraahdaa ay farmaajo check ugu jiraan oo check ugu jiraan oo kale leeyahay oo ra'iisul wasaari kale leeyahay oo ciidankoodii hordayaan oo wiilka yar ee gaar baan uga hadlay maxaa la yiraahdaa jawaanka lacagta qadar ka soo qaaday uu ku kala iibinayo oo hatta Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif kan hadda mucaarad ka ordahay ay u jeedadoodu ay tahay inay intay farmaajo in meesha ka baxo fahamna si joogay dhahan fahado anaga degeeyo jawaab baarlamaanka aan iibsanay hadduu hadafkoodu ka yahay waana ka runtii ma saa ma dhigan raaxmado ma dhigan hadafkoodu waa midaas waxaan aaminsanahay anuu Sheekh Shariif iyo ma Ahmed halka xogaa qatif siya qatif saxafiya galay sharciyadanka baan weydiin Abdul Qadir ee waxa loo baahan ethics of journalism soo ma Abdul Qadir waxa ay rigaadi yeynan ku gafin macnaha labada masuulo hore
ما أرني هذا في كذا أديه سدى أنا جاي تري أنا سأقوله ما تهويان صعب أنا ما كاسي أنا وحنا وحدا واركان ما أنا أحمد وكذا أنا جاي وصوتك وعندنا بس عبد الله كتشوغو هدير ربو فرمان دين وطليه ماي ماري أساس ما هذا وسيك على كولا هذا حسن تاعي رويز هذا الكيسور ديسو هدي أحمد مذوب هالكاتعين هاي ودني هالكاتعين هاي أو أين هدا هيني أي شان أفر سنة كهر نين كان أركان محاكي قريدة في مقدشو وحاكي قريد نين كانوا سيدي فرماتشو سو هذا ضدك المقدشات دقانية سو مالو لفرماتش الله ما يابانا يسوي يقول لي يا بي يا وايو نين كي ديلي إيه دقا بعير إيه فلان إيه فلان إيه قاني إيه هبل لها إيه برون كستاء وجي حي إيه عرور تقوقين إيه وحاد ويستميقي كوفيات عاستي أو دنبا مغالا دشوكتا وصانق كل مقدشة يبادو كل حلال بالله صحيح لو ماشي سيبو الدوء قبصدي قرقي هراء مارت دولد هراء وكان عاي حارانتا وكل استيبو الدوء قبصدي كل بوصنش قالوا مرق كل حصانق دي عيدا ما دي هراء سياد برا صانق دي ومدح السوق اللي باتل اوقستا كل صانق دي عبد حوشو هالله يا ناركو عجرم لغا دووي اولي وارد انت الله يرحم الراحمين وارد انت وانا قد الله انت اوكي كهات اوكي اوكي انا اطول هذا بقى وحاوي الشيخ شريف يا حسن الشيخ مركان كان اللي يعاوى اهرتاس مركان تاتابني واني رجل لي اصلا معاي يمين ان قرن ولي ايه وحان ربا ان يريد والبكسو حرسا ولا دغال ما نكر ما دغال دغال فايده ما كاينيه دغال هو انا اسكع عليار قعدنا واحد ضير لكن انا اسكع عليار احمد هو متاغيا احمد و هو تاغيا ميل هو باهن هذا الوح كما ترى انا هرادنا من عبد القادر هرادنا دو كو يمادو او اد شيكه او قبطو اما قاد جهيسو نين كاني كوب حمايه دستور يو ودا هادل يو محل يرا دورشه مربي انو قبطو دغال شيكه و خي تاغنتا هلك واحد متوودو waxay taagantahay ama ana madaxweyne ama dagaal bay muhaadeena ku soo ahmedo intee saraakiil hoos tiraan oo wakiishan ay abaabulan oo ganacsatada sheekada soo wacaya warbixinaya wado okay wan soo koobaya oo intee sheekada gacanta galiyaan muqdisho afarteeda koone idima lagu abaabulay uu arko isaga iyo yamamoto maalintaas isbedeli lahayeen sidoo xasan daarawis sheegay caruurta xageenkiisana waa bilaaban lahayd nimanka laas aanood ka yindo jidkay mar lahayn suwaydin laha yaa hal yaa kale ahmed waxa suwaydin tale laas aanood maxay ku taagaraa farmaajo maxuu qabtay qodobka kale waa sidaa wey qodobka kale rabeen aan ka hadlo gadal la geeyay bal idinku indhiina ku fiirsada wad hadii ninkii cimri ku soo warki doona maalmaha soo socda Kenya la weerari doona hubka al shabaab ba loo geeyaa oo loo gudbiyaa qaabka lagu geysi Kenya lagu weeraro oo qaraxii looga sameeyo sideeda taa ogaad ma wuxuu rabaa inuu maartay weerar inta ku qaado u dhaho doorasho ma qabanayno dalka dagaal buu jiraa laakiin waxa ma raayeen inay loo gudbiyo wax inta ciidan ma lageynayo wax dagaal oo dhaxmari ma shan iyo gaar shabaab maya hadaba kiiniye gudheeda waxa ka dhacay martaan iyo waxna iyo lagu qirxiyo farmaajaas ii qaado wadii ay kartaa very logic wax adeyn oo maahan adana wax adeyn oo maahan laki waa possibility to why it's a logic ahmedow ahmed sheekh sultan laba shabaab inay wada shaqeeyaan adaa hadaa barnaamij ku furay ha marka ahmed wuxuu ka hadlay waa logic in laba shabaab wada shaqeyn ka dhaxayso oo tasiilad hub la siiyo ay meel kale ir muqdisho waxa ka abuuran oo shaabeen oo shaqeeyay mashaakil ka haga jira zakariya macnaa ninka la yiraahdo faad yasiin ku xiga ah shabaab tariyash soo sareeyay wax ka dhacayna maynaan magaldoolo iyo garbahaare iyo xaliye balad xawe iyo wax dagaal iyo ku sameeynaan maynaan hadda ka horow ka weeyay barreeyraale ceel waqnimanka ka yimid afartan ka soo dhaxmareen ay ku yimaadeen muqdisho ها هذا تشرب تشرب حتى سواق مريض ويدين مركا خبك شباب بلوجيا يا سقى أدرى وأنا كذي دني كعسوم روس مريض بيا حد عم هيا أنا أوجي هبيني ده هرب واحد دني ويلي وسقو حصوت ورا الله شقي هبيني مركا أوكي أحمد ما سنتي هون وهذا ما سنتي أوكي المقدس يعني كم أنا هنا أو أدي سواعي عبد انا هو عبد الرحمن قاسم سبانا 100
نيكلو عبد الرحمن اللي يرهلو اسنا تلمان تيفي كترسن هذا ما نكوس أول هرم نكوسينه شانس عبد الرحمن كقبته عبد الرحمن كقونه وحويان وتلمان تيفي كترسن نكن وحير بلوك هذه النوايا تلفون هذا بفرح كبطي عاد الله حسين يا برنامج عاد الله حسين يا ها و كنان جينا كنان وخلق مدونا عبد الرحمن مكان قبلنا عبد الرحمن السلام عليكم عبد الرحمن وحوي ووقت السنة هاي وبهند تلمان تي بي وركا يا وربحنا لا أيوة مقرر مدرسة نوسو قد بيا عبد الرحمن ولكم سود وهو صاحب بل وربحنا تودن بيسا شركة ما أنت وفرماتو وافتضعها وصوت هوري عد أتمنى ولا ترين أنت كمحو عن عملي عشي سيون كلي أوي مادين محل وقتا لها حارضة مقرر مدرسة واصلة شركة كوبا قين محوها باش عالم وحاجات بكدن بي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام. السلام يا إنجنيير أحمد يو بلاي مارا. السلام الله والله. يو جمال أسألك بحاي إن نيو وحنا تبي أن يشوف نيك فرماج جو هو إلى ميرسو. إلى ميرسو لي ما هو ده وحلي ده حل يوم مرة. أها. نمكى هاي الحمد لله يدني أو إربورك دكانة إن عالين عمر هذين هاي معنا إناي. inaay macnaa heesiyane markasta wuxuu rabaa sida ay ku sii fogaan lahayn ayuu sameynayaa right haye en wuxuu sameynayaa xalay u dambeysay ciidamo uu keenay qalaaf farab awre in niman kale ay sii fogaan oo shirka ay diidan oo maanta ayaga ay macnaa sii fogaan roma garad aha en hawna en aan saaxibanahay oo maxay qoladan filad Soomaali u dhug en oon wada hadalnay wuxuu u yiri madaxweynaha حميس كسارن هاي ده إن إكستيشن إكستيشن يو يو دي سنة يا مركب يو ها مرسل أصلاً سد حبين حالة حالة يسد حبين أخرى زي مرسل أصلاً يو قرب عشرين ما برمان كان هرتور ربع مركب برمان هرتور ربع وهم هاي دول هو درس وعند كده الرابلة رابلة ودريا رابلة ودريا وبرمان كرت جاية ودا حل وسوي إن دول ده وين وقت الحكومة وقت الأودرة هاي baran ka samaysay saarna farmaajo shirkana wax ka soo baxay ma jiro maalin kasta baysh cala markay la hasan hayu dhahaya warqad weeftan oo kasoo dabsaaraya wax kasta asaa burnaya okay wa development yar in cusub weeyana soo korodhay markaa inuu ma arko farmaajo oo diyaarsanayo extension haye en maanta oo receiving oo resident bi aan ka soo hadlay ila hadda waxaan la taaganay farmaajo xal ma baroba maalin kasta turkiga hadda dhacdhacaan ma turkiga That's why I'm not going to be able to do it. أوكي شعبك الصومالي يدمرك هم مقدشو سيوار كان أرنت المركة معه والله شعبك وحوى جماعة كنت تجينا ويلين إله ونفضه إله ونفضه لين ما حش أرنت واي وشي درسنا هذا درسنا مركب وحكي عم سنة إنه دقار عميا ضدكم مسيح يس وحدي واي إنك مرة بدي حل دوحة كل مرة مرة ساعة صبدين خو أسود دقار هذا واي ما إنك استهوب يسودين دوحة كل مرة ساعة صبدين حلو يسوا شاتي أنا طلنا okay hadii marka uu dhiro roble oo baarlamaanka dhaw laba sano hal lagu daro ee nimankii Jubaland iyo Puntland xal way keen waayeen oo shirkii aan qabtay way diideen hal lagu daro kula tahay inay baarlamaanku aqbali doonaan iyo maadaama dad badan oo mucaarada u leeyahay kula tahay yes wayileen wayileen baarlamaanka jeeb faraaj ku jira wayileen maxay wayileen wali jeeb ku jira ah okay marka maxaa la gudboon midowga musharaxiinta iyo dawladda labada dawladood ee Jubaland iyo Puntland maxaa la gudboon markaas midowga musharaxiinta ragii ay baalasha ay ku duul lahayn ka goon oo farmaajo raacayn waxay qabanayaan Puntland iyo Jubaland kale ay haysan labada nimanka kale oo deegaankood ay lahayn waxa way ninkan ku dhawfeeyeen ay ku dhawfeeyeen waayo ilaa marka doorasho lama dooran niman xog loo keenayo igloodaadi way waa hirshab ayaa leeyahay gal midow galgudud ha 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 igbalo dadi xubba loo kale galgudud ha dheer ahmed galgudud be galgudud ha ha baa galgudud haye kudda falsiin wa kudda falsiin wax kale ma rabaan ninkan haduu buuxan hadib inaa joogayna ogeyn oo wajiga ku jooran malaan right gartay marka
asaga haduu joogana waa joogaan saas leeyahay ayaga haduu baxona inay baxayaan ay ogyihiin oo hadda weji ay galmudug iyo hirshabeel leeyahay macnaha ay ku sii xukumaan oo dadka ay u sii deelmadaan waa arrin aad aad maarata u cakiran weeyaan marka waxaad leedahay shirkan hadda beesha caalamka xataa ma qabsoomaya maad leedahay hadduu qabsoomana waxba kama soo baxay waayo ninkan waa jirooli wixii lahay bahalka kalarka isu bedelay wey ninkan been muy kalaan runo kuma dhaqmay ninkan waxa waaye nin hadda t v ka hadlaya wuxuu yihi dowlad baraha bulshada looga talla yes baraha bulshada looga talla waxa kuma meeshan warqad yeesta sideed saacbi nin baa si qaylina waxaan warbogaano been maa socota meesha waa runta agree with you waxaa kaloo jirta waxaa la dhahaa geel jiraha usha asagoo maxay ahayde meeshu ka jarlaha garanaya ayuu ku dhahay intaan ka jiraa farmaajo usha wixiise meel u yaallo oo diyaarsan maalin kasta diyaarsanaha ayuu leeyahay waxaan shir baan qabanay iyo waxaan diyaar u ahay wada hadal marka waxba xal farmaajo xal ma rabo waayo maalintii la doortay ilaa hadda soo bilaa maalintii la doortay dastuurka u lumay dastuurkaa lumay waa laxday xukuumadda ugu horreysay waxaa dowladda ugu horreysay hadda dowladda abtu yiri hadda dowlad iga horreysa ma jiro anaa iga horreya maba jira maalinkaas ahayd in laga qaado xilka maanta ha maxkamadda burburiy jawaaru ka dhex qaaday maalin mar roogu dhaka maxaa isharax uu soo qabtay waa xiray anigu ilmihi la socdana waa laayay taangiyudda shacab mariy intaas waa la qaban lahay nin mawaadin udhiibi waxaa ninkan khaladaadkiisa mar hore arkayn cid qabatan ma jiro maanta marka ina faraa laga qaada ilqumaani waayo inta horreysay geeska aad kuwaalkaa loo gaalin sax axmedow cabdiraxmaan ii qabo cabdiraxmaan ii qabo ha iga sidan cabdilaahi maari hadduu maqlayo may maqli karaa maku maqlayaa goon haye axmedow magaalada muqdisho iyo magaalada maxaa la yidhaha jawhar oo dee degaano dad lagu astay markaa beelo gaara degan la leeyahay ayaa jirto waa runtaasaa u sheegtay musharaxiinta midooda musharaxiinta nimankay ama ay ku tiirsanaan lahay ama gobolladay ka soo jeedeen farmaajo jeeb kugu jiraan laakiin waxaad ogaataa aniga laygamala magaalada kismaayo iyo magaalada garowe nimanka reer garowe iyo nimanka reer kismaayona lagamale magaalada muqdisho iyo dhuusamareeb iyo gaalkacyo iyo jawhar wuxuu waa ma ahan wax beel qura hor yaalla ah waa wax masiirkii ummadda soomaaliyeed oo jamaal cabdulqaadir iyo axmed adiga ah iyo axmed sheekh mukhtaar oo barnaamijka caawa noo xiriirinaya daadiyaha inaga wada dhexeeya haddii xaaja dhabaqdo oo aad sida ay sheegtay ay dhacdo oy baraka beesho baarlamanku tiri wuxuu u kala qaybsamaa laba qaybood qayb aan inay soo noqon doonto la ogeyn oo farmaajo inuu meesha joogo oo extension ay helaan raba way jirtaa iyo qayb waxaa jira ay ka mid yihiin odawaa iyo mahad salaad iyo maxaa la yidhahda xataa madaxweynihii hore xasan sheekh waa xildhibaan aan dhicin iyo jawaari oo ciil qaba rag waxaa jira ciil dartiis carabkooda calaashaday oo maal iyo mood iyo wax walba ku bixinaya inaan extension ay u dhicin hadda ka hor waan ogeyn markuu kasoo cararay jamaal sheekh baoga ibraahim maalintuuaray dhuusamareeb foor oo uu tegey muqdisho baarlamanka wakiilaa tanaasulaad baan sameeyey kabacdina xukuumadda waa tii laysku dayay inuu roob leh dama beesha caalamku waa tiri no extension waa kuu ku diray may garaysa axmedow marka wuxuu ma aha arrin beel leedahay ama beelaha dega koonfur galbeed ama jubbaland ama galmudug ama hirshabeelle ama puntland waa wax aniya adiga iyo nin kasta oo soomaaliya interest guriga villa soomaaliya jamaal sheekh ibraahim lagama leh cabdulqaadir lagama lehwaa ku saxan tahay laakiin waxaa wax laga hadlayaa wiilku sheegayaa sidaan anigu fahmay baalasha uu ninkani ku duulayo tiirarka uu ku taagan yahay waa gobolayaa ah dhuusamareeb jawhar iyoubarya aqoon yahan ha iga dhexgelin waxbaan tusayaa maxamed siyaad barre baalashii uu ku duuli jiray waxay ahaayeen maxamed sheekh cismaan oo murusado ahaa iyo xuseen kulmiye afur xataad og tahay soomaad garan iyo niman kale oo madaxweyneya xigeen oo reer waqooyi ahaa beelo magacyadoodii ma xasuustee ma garatay markii ay runtu gaadha cabdulqaadir weydiiy nin walba waa ninkii baydhabo u dhashay waa baydhabo maxaa la yihahdaqabiilooyin kala raacay firi ciidanka soomaaliyeed hoteelka markaad tagto hotel guuleed shir baa jiray u s cdu ay qabatay xuseen kulmi afar allah u naxariistay ayaa yimid maxamed siyaad barro weli dalka jooga haye markaasuu la shiray nimankii sax markaase waxay ku yidhaahdeen intaasoo sanaad dowladda ku jirtee xuseen kulmi afraxow maxaad qabato ummaddaada u qabatay aha markaas wuxuu ku yidhi hal kelmad
أنت أنا سؤال شيء دين كوي دين بيرم ما يدين الله فريسة كرا أنين تلقينا بنا الدوام بده وين أيري ديان وفي الله سوماليا فردية ما بقى زاد ماله أيوم منك حجنا ويا من سه وهذا حريسان أيه كم حرينا اللي يرم أها مركز حكومي هرت ما أنت الدولة نما يد كذا بيسوي ما أنت أيه الدولة نما يد كذا بيس سؤال شنين وايدين كذا جواب يا ولقي ما مغشين سين كل مية أفرح أيه الله حري أما هالص الرست اللي قد جي أما قد كجيل عول لجي أما لجي ألم بخل لجي محمد سياط ودر ما يا ده نفط إذا بتبادو يرن أتكلم ما قبل كوة سراكيشة كلا إذا ماذا ماشي جوجا كان بي كان وضدك عناها كان عاصمة هذه سبب أيام مبديشة ضدك عصا إسكلا سادو أكتين صح جيجانك عناها كان جيل إسكلا جمال يا أحمدو أبو غادر نبتة مرك أي بركة بيشة قادو نور بنيك سونو غنيا وارون لكن رج قرب ما هيستان قرب ما هيستان وكسي ده أحمد كسي شعبان شعبان قرب ما هيستان بلده ويا نفسه بدينين بلده مايا waxay taagan yihiin anagu dastuurkan baa wax ku soo maamul Cabdulqadir noo sharciye qaan jabalno waa balaqeys jaas experta dastuurkan baa ku soo maamulay dastuurkan waa ku dhiibna qoridhiidkii baa rabna hadii ay waayeen garab waxa uu ah fere garab waxa uu ah Ahmed Madobe iyo ninka la yiraahdo political ally Saciidani oo niman xor ah oo aan iyaga gacan ku rimis ahayn Cabdulqadir aad bay waan ka wadoodnay kadib arriga aad bay uga doodnay nimankani waxa weeyaan garab la'aan maaha laakiin farsamada ayaa ka khaldan markay ku soo shaqeeyay Ahmedin Jamal oo afkaaga aan lagu qabi aan waa kalmadaan rabeen oo farsamada ka khaldan garab la'aan maaha yaa ka dan yaa ka ciidan badan dambi yaa ka ciidan badan Ahmed Madobe maanta hadduu rabo Ahmed Madobe ma dan inay Muqdisho soo weeraraya ciidamadooda ka celin kara waa dalkay u dhashay ninkan siyaasiyiin soo xanoqon lahayd tusba la furay oo kal daan lahayd aa warantu waa gudbo raacsan Cabdiraxmaan aa agree with you marka haye afad saddex niman kan oo meel ku haysta inta oo meel ku haysta marka asa majority marka la fiiriyo macna xaga macna oo asa majority oo qolana labadan waxay noqonayaan minority tuma aha ee musharaxinta tag halgamay waay laakiin taga xil haya ma ahan oo macnaha in ayaga macnaha mar hore wala dagaalamin waa farmaajo ay ayaga ahayn okay marka niga musharaxinta maxay suu day waayeen inay kasbadaan qorqor ama ninka kale tan muxuu ahaa Hirshabeelle maxay isku day inay kasbadaan ay ka soo hoosaaraan farmaajo sidii marba u soo dhaw maxaarinta ka hortaagay waa laga shaqeeyay ninkan asaa ku dhagan ma aha mar hore meel ku kulay wuxuu og yahay waxa og yahay hadii macna waji uma yeelo macna ma jiro waji uma yeelo oo أحمد وأرنك عبد الرحمن هراي نوقس عنه نكل يرا قرقر ينكل يرا نقول لاو ينكل يرا نقول لفت جرين يو عمر فينش دكان لما تشوف كان أمد بي معنا معمولان أمد بي معمولان أمد دين النوع والبويل هذا حقا حيل كدوني يا مركا وإن أي وحكة قبطان ما شاس ما ممكن وإن أي وحكة قبطان وفي الصومالية اللي دي ديرت وصارين كليا الوقت اللي كده ما هذا إكسباير إن الله بدأ إن أفرت أميرود تبي يقول نقطة بها أحمدو إن وحوي يعني نكن معناها نمكن كلمة كات كان نمكن برلمان قال نقعد عنده قايا برلمان قال نكن مشاريع سياسية فرما جاب مشاريع سياسية سال يريها برل لا برلمان كان بيريك سوتش عبد الرحمن قال لي هاو برلمان كو ضد بيك سوتش إذا بيريك سوتش إذا وضيال يدقم بعد ذلك كيتنا ذات كان سياسيين تاعي حل كدوني أنا دجال ندى سمعت بكل يهين وركض وصعون كريلها لكن مرة بعدين فوكس كسران
والله بقى كل ما واحد كده تقول لكن نك بعرفش كذول أنا ما كسوي هدي ما كسمت كم إذا وكذول هاي وحاول وارد أور ما هلا هما كل عشان يبلون تاعي قاضي إنه وارد نك خلاص نك أحمد ويا ناس كل درب عليهم ما أنتوا دمبان وان هل كان لبي رئيسي ما وحوي يعني ما كني ويبلن قاضي نك خلاص ما هي هدو أسكري هاي يهدو سكالي هاي يهدو سيري هاي بقى إن إذا هدو دي نقولين إن أنا جوال يا أمري waxa hadhowdi lagu qaadi doonaa inuu dastuurka iyo sharciga uu yahay iyo shaqada cidda uu hayay marka uu weygmatay therefore haduu farmaajo uu markaas isagu waxa uu lahaa u dukaan uu lahaa uu hayay nin walba uu ka jawaabi doona halka ayaa aniga kaliya macnaa wax ay baan u maleynayo inay aan anigu aan iga gadmo oo kaliya ayaa jira laakiin farsamadoodu aad bay u qaldan tahay een damacoodu aad u koreya wadaninimadooda iyo mas'uuliyadnimadooda iyo shaqadoodii hor u xodo dhanaad doon korsa laakiin qaabka ay farsamada ay maxaa ku raa ku hawl galayaan wuxuuga wax badan ba gaabis ku jira ogaa laakiin jamaalo adaa ku watay ku darsoor nimankana beelaha ay ka dhasheen ayaa waxa lagu astay ama lagu dhajiyay shaabada inay dawladdiid yihiin dawladdiin ah kalmad taasay sidagaal ugu dhirran karin hala socod jamaal